السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. waa walaashiina Khamar binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. maanta waxaan sameynaa ujeediin chicken roll, duuduub, lumbi, qof walba magaca u yaqaanaa. run ahaantii magaca u taqaanidba almuhiimkana sameynaa waa kas. khudaartaasaan dhexdiisa gelinaa insha allah. waa idin tusinaa sidaan u sameeyey. waxaan isticmaalaa fooliyada diyaarka hindiga, dukaanka soomaaliga, shiineeska, meelahaas dhana lagu gadaa. meeshaan khudaarta u diyaarsan basal, galeyda diyaarka barbarooni, kabsar caleen, digirta baalbaalka. meeshaan waxaa igu jiro digaag aan biyo kusoo kariyey, aan soo jarjaray. karaal naqda inaa idin tusiyaa fiicnaay, laakiin fursada u heli waaye. markaan kariyo kadib فيديو داري هالقاعد يبر أو عزب أهان كشوي. هذا نوحا كشوية بصل، لو حب بصل صوجر جري واي أو حوغا رورون. هذا نوحا كدروية دقيرت بالبالك وحاجة عشان كدر سنكرتا خفل بإيدوخيس. هذا نوحا كدري قليقة دقارك أو جزع كجرو بربروني خفل بإيدوخيس. هذا نكبسر علينا كدري. هذا جعشهي ملايا كسميسن كرتا، هذا جعشهي لي وكسميسن كرتا، هذا جعشهي خضارتا كليسا كسميسن كرتا. خفل بإيدو خيسة. المهم كله اسكو هذا خصي سيفي عنا اسكو رح قلنو يا وجيدين. كدبنا وحا قدرات تون شيدا. أنا تون تمر والبوا شيتا وديار صدا خادير هاف أن قدرات إلى يوشان حب إلى أفر حب عمل واي أو تون هذا نوحا كدرا إن حباجي عرفاي واي اسكو جرجرك إن لبا خاد ويرا كدري. وحا كدرا فلفل شيدن هال خاد واي او بوحن هذي حوغا وي كل شاي عيالك مو فيعنو انت صا كدري. هذا نوحا كدرويا مرخ دقاق بضد اها استعمالها هالخادا كدري مادام عزبة بدن ان كدري مرخ دقاق انتاس اوكي واي. سيفي عنا اسكو خصاصة اسكو دح قشو. هذا جعشهي او عيال سينيني بزباس وقدر سنكرتا خفل بيدو خي سواكنا فوليدي بعدان كسو فري واكنا سيدا ساوريغا افرقيس واي اسيغا سيدان اوريغا وجيدين. كرال نخذ كاميرا هوس تاكي جيلينويا ان شاء الله. هذا كدي وقت حذرة لكن واكنا قيس كان اوصو شوي هالخادا كشوي ساسا usoo laabay xoogaa markii soo laabay kadib labada dhinacaasaan ugu soo laabaa, dhinaca kalena sidoo kale ugu laabaa. kadib haddana waa laabaa. waxaa marinaa burta sambuuska markaa xiraysid oo lagu xiro burta. ma idin tusinin markaa qasay karaal naqda burtaas lee waaye. bur iyo biyo la isku qasay bas wax weyn ma ahan. sidaasaan usoo laabaa kulli ujeediin. wax dhib badan ma ahanbo. afargees ay u samaysan tahay fooliyadan. saasaa u dhigay marka saasaa u dhigay. kadibna hal qaado laba qaado intaa rabtida ku shubi kartaa. inay zaa'id u weynaataa diid way yariiskaa jeclahay. waa ku shubi kartaa laba qaado haddaa rabtid. markaasaas u laabo nus gaaro haafkaas saasaa u laabaa. haddana haafka kale saasaa usoo laabaa. kadibna xoogaa saas u laabaa. burtiyaa labada dhinac ka marinaa. dhab saasayba ku xirmaybo. meel saliidka galaysa ma lahan. maasha allah alaabtaana kula caadi ma ahan. maasha allah waaye khababac ay dhayaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. sidaasaa kulli usoo laalaabay waa ujeediin. maasha allah intaas ayaan soo sameeyey. bacdaasaa ku xiraa fariiskaa gelinaa. ramadaanaa soo dhow inaa hadda laisku sii diyaariyo waaye. waxyaabahan oo kale sambuuska oo kale waa la iska samaystaa, fariiskaa la iska gashtaa. marka familkaasi u kala badan yihiin in aa u xiranay ilaa 8 xabo 6 xabo saa u kala badan tihiin adi saasaa u xiray dhag fariiskaaga gelinay. markaa u baahatid banaankaas soo dhiginay markay dhilaashaada dubanay. haddana haafaan dubaa waa idin tusinaa. saliidii dabka soo saartay wax yar khandac markay naqtayna waa kaas waa ku ridooyaa. dhag tartiibkaaga dab zaa'id u dheer ma loo baahna haddii kale way kaa gaduudanay.
hadday gaduudatani isla markiisas markaa si dhanaab jajabaayo ma la cuni karo. Marka waxaa fiican dabta inaa dhexdhexaad ku ahaado, kadibna si maasha allah alaab yaroo macaan badan oo qababac ah u heshid insha allah. Marka dabka iska dheereynina, maasha allah tabaarakallah. aaday u fududahay alaabtan, aadayna u macaan badan tahay. ani ahaan sambuuska taa asigan ka jeclahay, maxaa yeelay fooliyada sambuuska anigaa sameeyo, laakiin fooliyadan diyaar waaye. fooliyadan diyaarka wuxuu qababac u dhahaa maasha allah. kan anaga sameynayno way macaan tahay run ahaantii, laakiin kanaa kasii jeclahay ani ahaantii. marmar asigaa ku samaystaa sambuuska taa insha allah. waa idin soo gelinaa anigoo sameynayo noocaasna. marka oo familkeyga u sameeyay nooc caadiga fooliyada ani sameeyey, haafka yar oo soo hiray hilibka oo kale waxaan ku samaystaa fooliyadan si ay qababacda si u dhaqato. aadaa u jeclahay, caadi ma ahan. insha allah waa idin tusi doonaa sidaan u samaysto insha allah. maadaama dabkii ay dhexdhexaad tahay isla markii ma gaduudanayso, marka xoogaa wuu saarnaana, maba loo baahna inay gaduud zaa'id noqoto. kalar yaroo dahabi ah laga rabaa bes. tartiibkaaga marba dhinaca kale u gedi fiiri. marka maasha allah gaduud zaa'id inay kaa noqoto ma loo baahno. markay dahabi yar noqoto aragtidbo ka bixi insha allah. maasha allah ramadaankiyaa lasoo dhaweynayaa, ramadaankiyaa noo soo dhadhow. dhammaantiin waxaan idin leeyahay ramadaan kariim, meel walbaa dunida ka joogtaan. maasha allah farxad iigu noolaada. afurkiin sidaan oo kale haddaba iska diyaarsada. haddaa famil badan tihiin haafaafa u samaysanaysiin. ramadaanka marka 10 bir la gaaro 10 bir yaa u samaysan kartiin. haddaa famil yar tahayna hal mar haddaa samaysad way kugu filnaanay. maasha allah waxaaga dhan inaa iska samaysatid, fariiska iska gashanaysid, sida sambuuska oo kale, luumbiga oo kale, bajiyaha hataa inaa dhaqdidaa shiidi kartaa, geli kartaa haddaa jeceshahay. waxyaabo badanaa jiro inaad samaysatid, fariiska iska gashan kartid. ramadaanka markii la gaaro waqtiga salaada aad dukatid, qur-aanka aad akhrisatid, cibaadaysatid. markii salaada casir la adimo kadib aad fariiska soo bixisid, waxaa rabtid inaad dubatid ilaa iyo maqribka laga gaarayo wuu kuu sii dhilaalaa. markay maqrib soo dhowdahayna jikadaada gal, waxaa sameyso dudubo asigoo kuleel aba lagu adima. maasha allah yaaba heli karo cunto fresh oo markaas dabka laga soo dejiyay. inaba caadi ma ahan, adigoo maanta dhan isdaalinoo jika ku jirin. saasaa fudud run ahaantii. ani ahaanteeda 10 beri 15 beri aan u samaystaa marba si iigu noqoto. marka waxyaabo qaar oo la samaysan karo haddaba iska sii samaysta, fariiska iska sii gashta insha allah. insha allah bidnillaahi tacaala sambuuska markaa samaysanayna waa idin soo duubi doonaa. gabdho badan asxaabteeda kamid ah waa ii soo qoreen. hadda ka horna waa soo sameeyay, youtube-kii way ku jirtaa haddaa gadaal u raacdid insha allah. waana soo sameyn doonaa haddana waa idin soo duubi doonaa markaan samaysanayo insha allah. insha allah ka baqina, wax walba aan samaysanayo waa idin soo duubi doonaa maasha allah. gabdhaha badanaan waxay dhaheen cuntada noo soo badi, ha ka baqina insha allah. cunto walbaa samaysanayo waa idin soo duubi doonaa. waxyaabo cusubna waa idin soo wadaa insha allah. waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha allah bidnillaahi tacaala. haddana waa kanaa luumbigi diyaar waaye. qaadada shabaqaan usoo qaatay, waa ka bixinoyaa. kalarkaas dahabiga leel rabaa, زائد انه اسي قدوته مفيعنا هذه كله ويججبي. اوكي waa kana saxankan soo saaray maasha allah tabaaraka allah. inaba caadi ma ahan, waa kaas kulushahay weli maasha allah. saasay u qaacaysaa khudaartii dhexdiisa ku jira dhanka loo arko u jeediin maasha allah tabaaraka allah. basbaas cagaar hadda way shidan ku dhahay inaba caadi ma ahan sax. isugahay hadda basbaaska aan soo qaatay, waa kana basbaaska cagaarka ahaan u helayaan ku dhahay inaba caadi ma ahan maasha allah tabaaraka allah. mar haddaa dhadhami sidaan ku dhahay waxaan ka baqaa maalin walba inaad dubatid insha allah. baroowey haddaa ka heshiin waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. dhammaantiina kheyr badanaa idin rajeynaa, ilaah dartiisa idin jeclahay. familkeyga kamid yihiin, farxad iyo noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoanka like garee, share garee. aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. waa walaashiina Qamar binti Amiir oo idin dhahayso
في أمان الله.